هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحال ده فرحي شروع وحن كشقيا أوهايو أجنت كير إن برايمري سيرفيسز إن كولومبوس أوهايو وحن كمد أهاي دغار تيرتك هول كشكلني كان إن ما أنت وحن كهد لنا إن شاء الله فأيدوين كإلي ده هاي كوفيد 19 كا إيه مهمة ده إن أمتو استلاشو وربنا إن شاء الله إنا وحكتا تابنو marka covid 19 ku wala wada yaqaan cudurka culayska uu keenayo dhibaatooyinka uu keenayo oo ugu weyntahay in qofka uu naftiisa ku waayo talaalku wuxuu keenayaa immunity ama wuxuu siinayaa jirka difaac marka markii oo qofka talaalka lagu diro macnaha waxa weeye hadii cudurki uu ku dhaco sidii uu ugu jiifan lahaa ama uu halis u sii gelin lahaa ma aragtay uu ka nusqaaminaya talaalkuna wuxuu yahay quwadiisa yani wuxuu shaqeynayaa 94 ilaa 95% buu shaqeynayaa wuxuuna qofka ku dareemayaa anfacaadka talaalka within 2 weeks ama 2 week gudaheed insha Allah uu ku dareemi doonaa marka haday noqoto Moderna haday noqoto Pfizer waa isku mid talaalada midkii qofka uu qaataba waana isku yani efficacy ama quwad qofka saba insha Allah midkii uu marka asaga uu daneenayo bu insha Allah qaadanaya hada clinic-ga insha Allah waxaan rajaynaynaa anaka laftigeena talaalka inaan bixino talaalka wuxuu noqon doonaa bilaash oo qofka haduu insurance leeyahay iyo haduusan insurance lahayn ba labada uu qaadan kara waxa kale oo ka heli kartiin talaalka hadaad u baahan tihiin sida CVS-ka aniga CVS-ka liga siiyay labada talaalba waa qaatay booster-ka marka CVS-ka ka heli kartiin ama Walgreens ama mini clinic-yada ka heli kartiin isbitaalka kala duwan oo magaalada ku yaalan waad ka heli kartiin insha Allah anakaana xaruntan oo ku taala 3539 Cleveland Avenue hadaad u baahantiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka helaysiin Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillahi wa kafaa wa salaatan wa salaaman ala ibaadihi alladheena istafa thumma ma baad ayuha alikhwa atibtum madaba mushaakum wa tawatum minal jannati manzilan as'ad Allahu masaakum anigu ah imaamka Masjid Taymiyah imaam Mukhtar waxaan dhamaan ummada Soomaaliyeed oo adduunka daafiisay oo gaar ahaan Columbus Ohio aan ku boorineyna inay qaataan talaalka iyo ahmiyada uu leeyahay dhanka diinta islaamka marka la fiiriyo ruuxa muslimka caafimaadkiisu waa very important diinta waxyaabaha ugu waaweyn oo ay diinteenu u soo dagtay waxa ka mid ah xifdu nafsi nafta ibn aadamka in la ilaaliyo saas darteed baa rabbi subxaanahu wa ta'ala quraanka waxa uu ku leeyahay walaa taqatulu anfusakum innahu kana bikum rahima walaa taqatulu anfusakum naftina ha ku qamaarina ha dilina wax kasta oo nafta ibn aadamka dilaya diinteenu waxa weeye ma ogola walaa tulquu bi aydikum ila tahaluka in allaha yuhibbu almuhsinin sidaa darteed baa waxaan ku boorineynaa dadka inay qaataan talaalka maxaa yeelay muhiim buu yahay wax kasta oo waxa weeye ruuxa ibn aadamka ah ka ilaalinaya dhibaato diinteenu waxa weeye waa burinaysa nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay li kulli daa'in dawaa cudur kasta waxa uu leeyahay dawa ayuu leeyahay fa idaa usiiba dawaa uddaa'i bari'a biidhnillaahi jalla wacala haddii dawadii la isticmaalana ilaahay tabaaraka watacaala idinkiisa ruuxu uu bogsanayaa sidaa darteed waxaan ummadda ugu baaqaynaa inay talaalka waxa weeye qaataan si naftooda halista cudurkan covid-19ka oo adduunka halaakeeyey جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوا كوسر حرس موسى وحنا شقية هرت فهاي فامي هيل سنر وحنا كفر حسن ما أنتينا هل كان كلمة كده هو دير قلين أكو ساب سن تلال كأي فائدة ديسا وحنا ربع دمان سو مالوين إن أرشي قوا مهمة دو تلال كلي هاي تلال كوفيد 19 بحولي هاي دمان قف كستا مهم وحلو أبروف كريشن سنة إلى إيه وحي كوين أنا بقى حرون تعرف تقفوا هاي فاملي هلسن وحال نجاه اللي كلها تلالك صدح ذا نوعه هدو يهيبا فايسر مدرنا أما جونسون صدح تلال بوا نجاه اللي كرتا هدو حال نكو دي رجلنا إنا إنا تلالك قادتان طبعا هدو حابل صور شيء غايا بمددو دولد إني جوجين دو تلعقا هلغو بحي تلالك ونغن دورا لعقا هدو بك فائد سو حتى هدي أذكار عافي مدهي ستيو حال عي كرتا إنو غالك وقل نغضا أميلها قار عادن كهلين تلالك عرن تعالون عصوبة وحاروا إنا إذن دو إنت تلالك وفريق إني هي ودولد dadan ka bixinaysa talaalka qaato dadka qaarka caafimaadka haysta hata waa lacag uu noqon karaa marka dhamaan Soomaaliyeen waxaan
leeyahay fadlan fadlan ka faa'iidaysta talaalka hadii aad u baahan tahay xarumaha laga helo waxa ka mid ah xarunta hadda idin sheegay magaceeda waxay ku taalaa waxaan leenahay shan location ku yaal Nooradka iyo Istiga iyo mitaqaanaaba Canal Winchester haddaba haddaad u baahan tahay inaad la soo xiriirtid soo wac telefoon nambarka 614-235-5555 aniga oo Kowsar hadii aad rabti inaad la soo xiriirto soo ay la soo xiriir kartaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مبارك مسج كان وحيس كل رير مريكان أدي أتمنى السلام يا وحن دوني يا إنهن كهذ لو أهبية أولي هي تلالكم تلالكو ولي بمركة تيقف مارت وده ما كلا أوبحة وده لك أوبحة وده أقتين ما يستأجنو وحن صوص على سيسن كيس سفر هذا إيه عروراء سكول ده مركة لحرو تلك هو يي ملك اللي لو سفر أيه تلالكو وحدن أولي هي نفط هذا أوبت كهجة عفمات كهجة وح خاصة بإنه تلالك قادتيد waayo haddu kugu helo overseas uu kugu helo maxaan ku dhaa covid iyo wax la mid ah is hard inaad ka survive karowdo waayo halkaas sidee ma laha in caawimaad halkan lagu helayo dadka soomaalida ayaa daawan doona fiidiyahan waxaan idin leeyahay hamogaanina talaalka talaalku waa muhiim waa muhiim waa muhiim hada aniga tusmaahan safaradayda badan waxaan ku khasbanay talaalka inaan qaato waana qaatay idinkana waxaan idin leeyahay talaalka qaata maadaama aad ka baxaysiin dalka iyo dalka gudahiisaba xanuunkan koronuhu ma aha mid sahlan ma aha mid la dhayalsado waad aragteen dhibaatooyin ku leeyahay halkan markaad joogto haddaad xanuunsato adigoon aan talaalka qaadan oo dhakhtarka tagto is hard xataa inay caafimaadkaaga badbaadiyaan because waxaa la rabaa in la proof gareeyo dadka caafimaad talaalka qaatay inay ka kacayaan kuwan qaadanna inay ku tagayaan you know what I mean Soomaaliye ka faa'iideysta talaalka bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa leeyahay Axmed Cumar Haaji waxaan ahay maamulaha guud Juba Travel Agency ee ku yaal magaalada Columbus Ohio waxaan rabaa inaan la qabsado bulshada Soomaaliyeed xagga dowladmadyada in wax badan iska bedelayaan sida aad ogsoon tihiin khaasatan dalku galka wadamada caalamka maadaama uu dhacay cudurka COVID-19 khaasatan for example wadankan hadda Mareykanka kaleeto dadka ma soo geli karaan unless they have a vaccination ku xidhan ama talaalka inuu qofka haysto muddo 14 bari ka hor intuu wadanka soo galin waxa taa ka baxsan oo laga soo ciyaa dadka dadyooga Mareykanka dhalashada haysta oo jinsiyadda Mareykanka haysta ama qofka green card haysta ama qofka da'diisa ay tahay 18 marka caalamka oo dhan way ka jirta requirement-kaas ama in aad gali karin without vaccine talaal aad haysan talaalkan oo ogsoon dhamaan waa fayadhowr ummadda bulshada dhamaana oo badbaadinaya bacdallaah subxaanahu wa ta'aala